waatahay dhammaantiinba daa wadayaal in soo dhawaada in galab wacan oo wanaagsan waan salaamayaa dhammaantiinba in rabadaan kariim baan leeyahay in waxaan la wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey ee iga soo gaadhay magaalada Dirdhabe ee dalka in Itoobiya. In Dirdhabe waxaa ka qabsomay aftur wadareed heer sare ah oo soo agaasimay in qusulka guud ee Jabuuti u fadhiya magaalada Dirdhabe ee waddankaasi Itoobiya in Muuse Xaaji Jaamac in afurkaasi wadareedka ahaa in waxa uu ahaa in mid qayb ka munaasabadda in maamuuska bisha barakeysan ee Ramadaan in waxaana afturkan in dawadeel ka dhacay Dirdhabe uu ahaa mid ay ka soo qayb qaateen in ugaasyada kala duwan gaar ahaan in ugaaska in beesha in Ciise ugaas in Mustafa in Maxamed Ibraahim iyo sidoo kale in maayarka magaalada in Dirdhabe in Khadiir Johar in afturkaasi wadar ahaaneed ee dhowaan uu soo qabtay in qusulka guud ee Jabuuti magaalada Dirdhabe in dawadeel wax isugu gudbi doona goor dhow hadduu ee beedmo in saacad uu ka dib hadduu ee beedmo in muqaalada kala duwan ee afur wadareedkaasi ka dhacay in magaalada Dirdhabe waddankaasi Itoobiya waxaana afturkaasi ka soo qayb qaatsan horo sheegay in xubnaha maamulka in magaalada Dirdhabe waddankaasi Itoobiya iyo sidoo kale qaar ka mid ah jaaliyada reer Jabuuti ee ku dhaqan magaalada Dirdhabe ee waddankaasi Itoobiya Dirdhabe oo ka mid ah in meelaha ugu cimilada in wanaagsan in xilligan lagu jiro xagaaga afurkan lagu qabtay Dirdhabe gaar ahaan uu soo qabanqaabiyey qusulka guud ee Jabuuti ee Dirdhabe Muuse Xaaji Jaamac in waxay ku soo beegmaysaa xilligan oo ay ka socdaan dib u cusboonaysiin in lagu casriyeynayo dhismayaasha qusulida Jabuuti ee Dirdhabe taasoo ka dambeysatay markii loo magacaabay in xilka in qusulka cusub Muuse Xaaji Jaamac haddaba dawadayaal guud ahaan afturkaasi ka dhacay Dirdhabe waxa ku soo beegmaya iyadoo ay fudan ugu soo haysay sidoo kale munaasabadii ciid oo reer Jabuuti oo fara badan ay u fasax tagaan magaalada Dirdhabe ee dalka Itoobiya dawadayaal guud ahaan waxaan la wadaagay warkaas ku saabsan in afur ka dhacay magaalada Dirdhabe ee dalka Itoobiya waxaan soo wadnaa goor dhow hadduu ee beedmo saacad uun wax ka yar inaan isu gudbino muuqaalka afturkaas ka dhacay Dirdhabe sida kale daawadayaal in waxaa las in dadka qaar waxay isdhexdhigayaan ama isweydiinayaan caawa ma Ramadaan ba mise waciid in runtii markaan eegno horena waan uga hadlan umaleeyaa xaqiiqdu in ciid waxay badan tahay baan idhi isniinta in boqolkiiba sagaashan sida jadwalku yahay laakiin in dadka qaar waxay qabaan shaki fara badan in caawa ay tahay Ramadaan iyo kale haddaba in maxaa cusub waxaan jeclahay inaan la wadaagi doono aftur kadib wixii kasoo kordha in arrimahaasi laakiin boqolkiiba sagaashan waxay badan tahay inay tahay caawa in Ramadaan oo la sii wadanayo ciid duna ay tahay sitaa way beegmo dabadeed waa inoo goor dhow warbixinta ku saabsan Dirdhabe oon ka hadlayno afurkaasi Xuseen Cumar Warsan Media TV Jabuuti.